ماندوريها قاد كوحو سومالي لان كسو غلا دلك ايتوبيا وانا قنعسي قوين ايتوبيا اللي اذا هاي اهد ناي ومعاشتاي سومالي لان ولواني عشور بدن كقادين هدنا قاد كسومالي لان يالا يددك كنو القبلة دواوين قاد كايا بدن قاد كوحا عناو قو تدد اهدو تيرا بدن هالك ددك قاركو ناي كلاسو بحان مساريف تودا اوي كبشاق استانبا قاد كوحا ودباتوين كوحا يابلوشيدا هنو قطميد عنا يمدان عنينبا وحا وطمر لان كو كينا qofka isticmaala ama cunay isagoo hoos u dhiga habdhiska difaaca isla markaantaasina qofka ka dhiga mid nugul in xanuun kasta ku dhaco maxaa yeelay habdhiska difaaca jirka ee qaad cunuhu waa mid aad iyo aad hooseeya oo u daran inagoo si fiican wada ogsoon faa'iida darida qaadka hadana bulshadeena badankiis way cunaan iyagoo qeyl ka dhigta qaarkood inay ku shaqeeyaan hadii aanay qaad cunina aanay shaqeyn karin qaadku waxa kale oo keenaa burburka qoyska haday noqoto ninka oo inta badan waqtigiisa qaad cunis ku qaata ama masaarifta reerka ba qaadsiista habeenkiina xilli dambe yimaada isla markaan aan u warheyn xaaladda ay xaaskiisa iyo sidoo kale reerkiisuba ku sugan yahay subaxii waa uu kalahaad habeenkiina waa xilli dambe hadaba waa kuwan duwaynaha ku dhaqan Hargeysa oo iyagu isugu jira kuwa qaadka iska daayay oo joojiyay iyo kuwa hadda qaadka cunay isla markaantaasina ka warbixinaya faa'iido darida ama dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada iyo sidoo kale dadka cunaba funtii aad taan fikradda ay ka hadlo qaadku waxyaalooyin badan ay leeyahay dhibaato badan ma dadka ugu soo kordhiyay si saacadigaana culimadu wax isku dhacdeen yahay xaaraan funtii hadaan waxyaalaha uu leeyahay in yaraan ka yara taabto dhibaatadu leeyahay wax weyn soo jeed qasaaro burbur ah qoysiska qaarkood oo aan habeenkii wana ku yimaneynin sidoo kale ayna dhiibintii yarada uu bixin lahaa ba xaafadiisa uu waxsiin lahaa uu kula cararayo waxaan aad la yaabaa dadka ka shaqeeya xamaalka oo kalaanba meel ka soo shaqeynaya maanta oo soo helay muddo yar ku dhow 40,000 meel aan soo helo xagu reerkiisa 40,000 aan u geyn lahaa kula cararaya dad qoraya iyo waan stiirinaya marka qaadku si sabarda dhibaatooyin badan buu leeyahay dadku way isku raaceen in dhibaatooyinkiisu aad iyo aad wax u taray haysata ummadda iyo bulshadeena tan qaadku waxa weeye maandooriye sababta qaadku saddexdiba wuxuu yahay maankaaga maalkaaga iyo maskaxdaada saddexdiba wuxuu yahay mar adiga maskaxdaada ku qaylay qofka aad maskaxdiisa ku qaylay waxa weeye noloshu ka dhacay muurigu gelaya dadkan cunayaana sababta koowaad ee cunaya waxa weeye inay muur galaan oo nolosha muur ka galaan si ay u noqdaan dad nolosha ka dhacay nolosha ka dhacay looma yaaba qaadka baraysa haweey maandooriyaha qaadka dadka cunayaana haweey ku jeesteen bulshadii dhibaatada uu ku haya siba raggii haweey maanta dhibaatada qof uu inuu waayo reer soo kacay mas-uul maanta tu qaad soo qaato fadhiisanaya waana haweey salaad ilaahay u kacayn oo aanu wadkiisa raggii qaal baan ugu sheegayay haweey dee arrintu sidaa laakiin la waayo arrintu sidaa fara marka hore waxaan sheegno hadduu haweeye yahay fantage kiisa fantage kiisa ay kala badan yihiin dadka yeelay wuxuu ku yeelayo ilaa haweeye waxaa degeysa ay kala badan yihiin sheegaas waa xaaraam diinta islaamku taala marka haweeye qaadka horta si naba haweeye waa u xaaraam haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay sidee ayuu qofku qaadka isaga joojin karaa waa kuwan rag iyagu muddo badan isticmaali jiray oo joojiyay qaadka bulshada iyo sidoo kale ummadda soomaaliyeed ba u sharaxaya sida ugu fudud ee loo joojin karo qaadka qaadku qasaare meel faa'iido ma leh anagu muddo saddex sana ah ayaan cunay afar sano imigaa iska daayay ayaa meesha gabadeeba laga tariya markaaba waa aafo qaran waa bulsho baabiye waa dhaqan xumo baalkaa inuga wadaba ya jecla anagu faa'iidaa daree marka intaa iska daayay wiigi maa dareemi waa yahay sidee buu qofku qaadka cunaa ee ugu fudud oo isaga diin karaa habkeeba ugu fudud oo isaga diin karaa wuxuu isaga diin karaa isagoo miskiinka alla ku xilma oo ilaahda dhasada oo bulshadan muqayilka ee habeen noolahaas ka hadha oo sub sudurkiis ka saaray xiligii uu qaynayay saacad seexdo baada casra soo kacaa makhaada kushaa kacba meeshaa uu cunay ka fuwaada labuu qofood kuma laaa dambe uma noqonayo dadka soomaaliland ku nool boqolkiiba boqol waa dad muslim ah aadna ugu dhaqmo qur-aanka kariimka ah iyo sidoo kale kalaamka rasuulka sallallahu calayhi wasalam balayn wada eegno waxay diinta islaamku ka qabto cunista qaadka walow ee culimada qaar isku khilaafsan yihiin haddana badankoodu ay qabaa inuu qaadku xaaraan yahay qaraad waayo banaana dusiisa banaanba xaaraan yahay waxaa jira ninka oo mas-uula oo wixii yaraa uu soo helo majidsaada reerkiisa ku baabiinayaalku masaarif u siin lahaa isagu mijintaa saadkii ay kala baawan weynaanto reerkiisa oo mijinta yar reerkiisa iyo awlaadiisa markuu isku eego oo mijinta baawar saarayo oo odhanayo mijinta si waxay faa'iido u leedahay
أما وقلك كم مارميو أما وقشك على جوجليو ويدا حوج صاريو وهالك هذا يركي ورجل يرك وهالك هذا عايش واحد بنينا عن وحين واحد من جراني السادة دروجانو وياي واحد فيس وحقيني عن وحين وياي واحد فيس دل يو دل جريني يا ونوشي سدوا دوايا أنا أقول لك أنها تتكا داركا أنا إلى أدي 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 أدي